cadaalad hormar sinaan hufnaan iyo matalaad dhab ah ayuu Google dhig uga dhigay geedi u socodka baadi goobka uu ugu jiro ka mid noqoshada baarlamaanka musharax Cabdiraxmaan Xuseen Tarabi oo maanta Muqdisho uga dhawaaqay in uu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka wax garad siyaasiin aqoonyahanno dubabka dhaqanka salaadiin haween dhalinyaro qaybaha kala duwan ee bulshada iyo barbaarta gaashaaman oo ku sugnaa goobta munaasabadda shaacinta ay ka dhacaysay ayaa sacab iyo soo dhaweyn dhiirigelin uga dhigay musharax Tarabi oo u taagan hanashada kursiga sumadiisu ay tahay Hope Canton UCO. Ugu horreyntii nabadoon daahiya Cabdi Cali ayaa daah furay munaasabadda. Fardahu waa dhaqan ay leeyihiin Heer Xasan Dibey ama Heer Xirsi Cabdi ama Heer Maxamed Cali Tarambi. Sidaa darteed uma baahna in dad la baro Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cali Tarambi. Aniga waxaa la yidmaday oo kaliya inaan gogosha furo. Wiilkaygii waa kugu soo dhaweynaa. Ilaahay ha kuu idmo, Allahna kuu sahlo hamigaad aad ku doonayso inaad ku noqoto xildhibaan. Xafladda Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cali Tarambi musharaxnimadiisa waxaa rajaynayaa Cabdiraxmaan inuu ku guuleysan doono. Aniga Cabdiraxmaan ta ka aqaano, Cabdiraxmaan waxa weeye nin dhalinyaro aqoon leh, guri dowladeed ku soo barbaaray, geesi ah, wax badan qaban karo aan ogahay. Dhinaca kale, Cabdullaahi Xasan Sheekh oo ku hadlayay afka dhalinyarada beesha uu ku matalayo kursiga ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in musharaxa uu mudan yahay in lagu taageero kursiga uu soo doontay. Aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada Abakar iyo gaar ahaan magaca dhalinyarada Maxamuud Cidweyne iyo guud ahaan dhalinyarada Abakar, waxaan halkan kasoo dhaweynaynaa oo aan diyaar u nahay in aan garab istaag muujino iyo niyad wanaag musharaxa u taagan xilkaas, islamarkaana rajaynayno in uu wax badan ka qabto baahiyaha sida gaarka ah uga taagan xilkaas ee muddada soo jiray in uu wax ka qabto. Cabdiraxmaan, waxaan jiraa masalka ilaaba baxso, waxaan kugu dhiirigelinaa inaad xaqa u leedahay inaad isharaxdo kulliya guuleysanaysa cadaa guuleysatana dhalinyarada wax ka qabto. Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Batuulo Axmed Gabelle iyo qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay oo madasha ka hadal jeediyay ayaa tilmaamay in musharax Tarabi uu u qalmo xilka uu soo istaagay, isla markaasina xilligan loo baahan yahay in ay ku taageeraan dadka uu ku matali doono haddii uu ku guuleysto. Qof kasta oo mudan oo wax ka qaban kara Soomaaliya maanta, in who is who uu soo baxo dadka lagama maarmaanka u ah dalka, dadka jecel midnimada, dadka jecel wadaniyadda iyo horumarka, dadka ay ku jirto isbiiridka Soomaalinimada oo ka xun Soomaaliya inay asaageed keerto ama adduunka uu ku wirsado. Marka inay maanta dad maaragta noocaas oo ka mid yahay Cabdiraxmaan ay u soo istaagaan inay dalkan ka noqdaan xildhibaano, waxay noo tahay nasiib wanaag. Walba beesheeda si dadban haddana wixii haloo doorto. Waxaa la aadaa gobolkii aan aad ka soo jeedeen Galmudug. Insha allahu tacaala ergada uun yaa lagaa badinin haddii Ilaahay yiraahdo salaadiintaada xoogga ku saar inay ergada beeshaada ku adkaystaan. Annagu waa kuu hambalyeynaynaa. Xildhibaan beesha Abakar dow waa nin waayo arag ah, waa nin dabci fiican, waa nin isku dadwad fiican, waa nin tolkii jecel yihiin. Waxaa la gaaray waqtigii dadkii 20 sano iyo 12 sano ku fadhinaa lahaa in ay boosaska u baneeyaan dadka ka yar. Ugu dambeyntii musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Xuseen Tarabi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kursigan haddii uu ku guuleysto in si cadaalad ah uu ku maamuli doono, isla markaasina waxqabad muuqda uu ula imaan doono beesha uu ku matalayo kursigaasi. Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cali Tarambi, intaan aqoon hadda isbaranaynaa inta kalena horaan isku naqaynay. Waxaan ahay musharax u taagan kursigan tirsigiisu ama sumadiisu tahay Hope Canton UCO.
دبعا كرسي ضد بدن أو ترتمى أيوه دي الله يدمو قفكي إلهي كرسي وقرري وهلا أنا لكن مركان أركي لبعض هذا يو عقبها رياك هرتاجن بشيء أبكر وحنقو أنصدي إن كرسي واسكسو تاب وحن لتشتي رك ضد بدن يجب ضد بدن أو رياك كميتة وحيش لأن عقبات بدن إن الجيران مركو حنقو أنصدي إن عقبها سان وحكي قبطه muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay marti gelinayay munaasabadaha ay qabanayaan musharrixiinta xusul duubka ugu jira in ay ka mid noqdaan golaha shacabka xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho premier wallet waa application xusub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store